عاد وحي تهي إن ما أنت وحك على قيبسن أيهن عيدا كي حوق الدلكة إن كودي قلب كسيدي كودي ديدي إن حلبانة جديد كحرتان ديدي إن كقيب جالان عبور أنت سياسة ذات إن حلك لقى قاضي لو ما جعابي كوكلوا لسلي هاي شقدي قبلها ين أما لو قبسلها أما كويهر أي ديدين يقبلنا يعني horta kuwa loo magacaabay waxaan leeyahay waxa la in rabo waa in la adeegsado shaqo foolxuna la in dirsado waan ognahay ninka lagu bedelay saadiq in hada telefoonkiisa faadi farmaajo aflaad saaci ku jiraan oo ay leeyihiin wax kasta anaga ku seenayna waxaan ku sheegayaa faadi farmaajo waqtigoodi waa dhamaaday adduunkana dambiyaalay ka yihiin waa la socotaan oo safiirkii hore Mareykanka ee laga bedelay dalkaana ka hadlay waxuu fahdi yasiin iyo farmaajo ee dalka ku hayaan safiir hore wuxuu sheegana midka jooga waa la qaba dawladdiisana way qabtaa waa ina ogaatiin markay aan lagu lugoynin meel waa ciwa ka bariyay waxa lagu siinay horta waa ina ka digtoonaata waxaan rabaa inaan la hadlo saraakiisha kale ciidanka ee xogga dalka oo ugu horeeya taliya in uu fahmo meesha loo socdo inuu fahmaana filaya meesha loo socdo inuu fahmo oo ku waana qaato oo intay saxariif fandhaal dhicin oo farmaajo xil ka qaadin saraakiil badan oo ka qaadi doona in ay isgartaan si sharaf iyo karaamo leh ay dadkooda ku soo dhaxistaagaan oo ay dalkooda ugu heliyaan ayagana aan ka rajaynayna farmaajani agteeda saaxiibada raal ay iga hadaan waa koox go'aamin kooxeed sababtoo ah muddo-xileedkiisi waa dhamaaday filla Soomaaliyana asoo hoggaamin kooxeed uu dhex fadhiyaa filla Soomaaliyana waa la og yahay hoggaamin kooxeedii waa dhex fadhi jireen wax cusub maaha ayuu asaga ka ciidan badan ka qabiil badan ka awood badan dhex fadhi jireen laakiin madaxweyne maysan aha jirin ayagoo xataa sheeganaya oo aad ogtiin taariikhda marka anaga hoggaamiyaha kooxeed aan u naqaana waxaan rabaa marka inaan sheego hoggaamiyaha kooxeed wuxuu sameynayo hantidiinu dhacaya dadkiina wax garadka iyo target gareynaya oo doonanaya dadkiina oo isleeyahay oo ku tuunsiyay inay wax diidi karaan iyo dagaal ku qaadaya hadduu oday dhaqan yahay hadduu ganacsade yahay hadduu siyaasi yahay dalku wuxuu galiyay hubanti la'aan maanta waa ognahay dhul lama gado sababtoo ah dadku waxay ogyihiin inaan meel ay tagaan isaga aqooni bangiyada investmentiga ama dadka deymaha bixinaya ma bixiyaan sababtoo ah ma garanayaan masiirka dalka meesha uu jiro ganacsigii ma socdo sababtoo ah qof kasta oo maalgashi sameynaysa waa inay ogtahay xaaladda siyaasadeed inay tahay mid degan oo meel ay tagto ay jirto wax kasta waa istaagsiin dalka saa la socotiin moobeelada jidka la isaga dhaca dukaamanka loo dhaca waxa soo dhan waxa keenay inflatil amni gacan ka bax amniga la yiraahdaa fowdada dalka oo geliyay hoggaamiye kooxeedka maxamed abdullahi farmaajo keenay arintaas ayada ah sidaas daraadeed waxaan rabnaa ogaada nin qof walba mushkilada gurigiisa ugu imaaneysa hadduu kostigiisa yar yahay hadduu dhibkiisa yar yahay waa mahadsan yahay taliyaha maanta diiday in uu ku dhaqaaqo arintaas ayada ah kuwa kale oo intaa sameeyaan dhibaatada ee nooga furdaamaysa horta waa inaa ogaatiin in asaga la mid oo tilaab qaada yaa dhibka farmaajo dalkan looga badbaadi karaa waxaan u baaqayaa taliyaha booliska haqabyaaladeyni siyaasadda dan adiga kuguma jirto dalkan uguma jirto haddaad isku daydo inaad tiraahdo farmaajo qabyaalad ku difaac adiga foolxumada farmaajo dadka u horseeday waxaan kaaga digayaa inaad siyaasadda qabyaaladeyso haqabyaaladeyni annagana nooma fiicna adigana kuuma fiicna sidaasoo kaliyaan ciidanka la qabyaaladeyni yaan la dhihin kanna lama jiro ee kanaan ugu qabiile hadda loo dhiibo meel ama kala maslaxadeena wada waxaas dan kuma jiraan danna kuma jirto soomaalina uguma jirto annagana uguma jirto deegaanka aan dhex taaganahayna uguma jirto maanta waxaa qormaysa taariikh ninkii siyaasiya dadkiisa iyo dalkiisa u heliyana way qoraysaa ninkii sargaale dadkiisa u heliyana way qoraysaa taariikhdana way kooban tahay waa maalmo waxaa laga yaabaa inaad ka shalayso go'aanaad qaadan lahayd maanta inaad beri ka shalays inaad qaadan lahayd fursada maanta haysataa waa maasin.